qaar ka mid ah odayaasha ay waxgaradka uu ka soo jeeday guddoomiye ku-xigeenka degmada cadaado cumar daa'uud ugaas farax ayaa waxaa qada sharaf u sameeyey cumar daa'uud ugaas farax oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee haatan loo magacaabay magaalada cadaado. cumar daa'uud ayaa odayaasha ay waxgaradka deegaanka cadaado waxa uu ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan maadaama uu haysto dikreeto madaxweyne. horta walaalaha mahadas kale waxaan wixii wacdiya horta sheekhan la wacdiyey wacdiga halkaasaan u gudbinaa. tan kale waxaan rabaa inaad ii sheego gogoshaan akfaartii aan u dhigay iyo macnaha ujeedkeedu wuxuu ahaa. ujeeddadeedu hal qodob u ahaa oo keliya inaan idiin sheego. adinkana waxaan idinka rajaynayaa sidii macnaha wicitaankayga aad u aqbasheen inaad tan nabo aqbali doontaan. aniga waxaan ahay saacaddan laga bilaabo iyo saacado hore macnaha bishii tobnaad kowdeedii laga bilaabo aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada cadaado. waxaan rabaa marka adaryaal iyo awowyaal iyo dhammaan tolkayga oo meeshaan ka soo qayb gala qadada sharafta leh waxaan rabaa inaad ugu aqbashaan oo ay taageertaan. aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada cadaado. ujeedkayga wax kale maahan. waayaha waxaa iska jiray barnaamijyo ah qofku markuu rabo inuu xil doono oo uu rabo inuu maaragtay xil u qaato wuxuu dhihi jiray tolka inta isugu yeero war tol allow xilkan halayla doono. markaasay tolku waxay ku dhibaato jireen sidii xilkaas ay u dooni lahaayeen ay ka fikeri jireen. waxay dhihi jireen war saan yeelna reer hebel maanta aanu tagno, aan wasiir hebel u tagno, madaxweyne hebel, hadba xilku meeshii uu mudan yahay in laga raadiyo ay ku mashquuli jireen. hadda tolkii anoon ku dhibin aan waxaa la imid xilkii. waxaan rabaa marka si sharaf leh oo wanaagsan sida aad guushaan ku aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan inaad igu taageertaan. qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankani ayaa sheegay in maamulkii hore ee waqtigiisi dhammaaday isla markaana maamulkan cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geella xaaf ay si dhow ula shaqayn doonaan maadaama ay ku joogaan dikreeto madaxweyne. salaam bacdigeed ilaahay muraadka naga aqbala ka dhigo. sida uu sheegaba guddoomiye ku-xiguhu xilka qofkii doonaya dhib badanaa laga soo mari jiray, shir badanaa loo qaban jiray, hawl badanaa lagu bixin jiray, wax badanaa ka jiri jiray, way isla ognahay. wax kastaabana waxaa laga yaabaa dib inay usoo fududaan oo laysaga soo ilbaxo in faa'iido laga helo. hadda waxaan taageeraynaa oo isaga ka maqlaynaa oo dowladda ka maqalay inuu guddoomiye ku-xigan yahay oo lagu wareejiyey oo loo dhiibay. annaguna waxaan aqbalaynaa inaan la shaqayno oon ku taageerno oon ku aqbalno ilaahayna xilkiisa mid ka soo baxa oo ilaahay laba baasho uu ka dhigo. dekreetaa timid labadi kun todobadiyaa la magacaabay ragga hadda raggan ka horreeyay guddoomiyaha ku-xigeenka waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka xeebane ee galmudug wuxuu u magacaabay laba nin. labadii nin ee loo magacaabay 31 December ay ugu agtaa warqadii dekreetada horahay 31 December waxaa naga xigtaa bisha November. aniga wax aragtideeda waxaan qabaa cumar gogosha oo dhigtay haddii uu dekreeto haysto magacaabay madaxweynaha galmudug oo sidana loo sheegay ee u magacaabay maxaan ku idhahdaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada cadaado dekreetadaasu dekreeto hore bedelay oo uu qoray madaxweyne ku-xigeenka galmudug uu qoray dekreetadaas haddii ay dekreetadii bedeleen. sidaas darteed waxaa la rabaa aan soo jeedinaa waa in lala shaqeeyaa maamulka cusub oo dekreetadiisa lagula shaqeeyaa xilkooda iyo xilligoodana la gala. waxaan aad ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo qadada guddoomiye ku-xigeenka degmada cadaado uu dhigay cumar ugaas faarax. aad baan ugu faraxsanahay. waxaan mar labaad u mahad celinayaa ilaahay ka sukow ragga sharafta oo ka soo qayb galay. waxaan rabaa laba ereen aan idhaahdo. midna aan idhaahdo ragga uu cumar ka codsaday inay la shaqeeyaan inay waajib ku tahay qani ka leer foor ma dhaqdo nin wanaagsan haddaa aragtana waa nin lala shaqeeyay. cumarna waxaan leeyahay dad aad madax u noqotay ammaan lagama wada helayo. waxaa jira gaba yaroo nin tiri oo yidhi qurayshiba nabigay ku tiri qaafil baad tahay qudbiga iyo markuu beydka geli way isku dhinayeen waxay qabeen inuu qalad usada qeybriya been haddana maxaanoolka fikirkaas waxay ka qaabeen. haddii ana waxaa laga yaabaa dad badan oo wanaaggaan inaysan u jeedin
أركان نتقن عمر ما هو إسكيل هذا أنا تصبح له بجبا كرتية ضنمة منه وكوشة ليا فعلى يري أبكى بلا أمي لو مش أيود إسكيل ده أي لا يبكى ميا ما له حق عدو ترى أو سوق يعني إنه لا يسوق الصلاة له وهو بقول استا وحق عندي سوق قلي حق بين قطع إلى قطع سينه لا تلينه لا شقينه متقن إلا مدة أنا وراء وكبد عصره أما أخوان تسارين وعسود وين يا بدهم يكحين كعصبة دمج على اللهم عاوي عمر وجدة وسفرح وعرمنا كل ما أنت ماشى اللهم كرم معنا فلما دي واجوكتا كان أستدي واجوكتا وبكال من برنامجك وعرمنا إن لا شقينه جد يا جد قبل في النصيدة لا شقين الحين وعلى الشيء بدهم يكحين يمام ولا دمج ولا هاي واجرتا إمام دومي بدون شيء دم ولا لكن ما أنت واحد تمت تكلم تمت حويني قال الذي بشي هراء أما بدي أدور بدومي الآن بدومي في عنكي ولا بدلي وحنا لما قاعد بدومي بدومي في عين مركز حفلة ترى ما أنت واحد قفتي قار دقي قدر شرفتان بدومي في عين كده ماذا على هذا وحنا كعد صدي لما غيرت ماش تنفرسة إن الله شغير سيدا قابتا كم مغتاي حالا اسكو وافقاي يقولون هشيي انو يقدم يفعين كي دقمدا لانا شغيو انو انا واحان كمدا يددك قابتا وعق لغير مركا وانا سيود وين الناس سيدا ددك ايوه وين او دياشي نبادونا دي لمودين كي وحالا اسكو وافقا قوشان قدوم يها افرتي سسانو هادي نفتو قارتو هو امك عابين يهي للا شغيو وحان لا يهي حلكو تطلب أديوت بحاجة مالنا شوكت يمال صورخت مالنا شوكت يمال صورخت يمال المعرفة كذا بس مركان كسر هذا الشيء كذا ما مركان شلون يمن باهي ما أنتنا نبى الله ما عابي برينا وحي جاري حنلاقي رخصنا وين يا مرك نكاس وانين اللي راه وانين دوش نكتي على سود وين والله شقينا إنا والله شقين دونا بحنلاقي نكى واحد جديد أصلا واحد بالله جديد يا يا للدين هذا الشغل احمد عبد السلام قال مدوك تيفي عبادو